رج أرتع عبد الرزاق وحيا لو واحد كستوني سياسي يلها وديجان كيسه وكيل لها عبد الرزاقنا شن يلا بقى تنحل دبان أيه هنكذ يوسف قيني سمال ربو متله إلا ويسجس عسلي عد عسلي كرتانة ما شرته عبد الرزاق قدومي برلمانك ومسؤول كيس تحادة ذلك واحد كستوني سياسي هو جامي يلها ويالي هذه ودورش دك دجا قبوا وحكومة دا مترافقة يس عسلي ويدو أو دورش قبوا ويدو حالتنا يسيهرس مر ول بيد حالات سيهرس عبد الرزاق وانا تقول بيسوي حين ورشة جاي إن حال كنا بدأ ذاك استوى كنا ومدحينه ببرنيو واحد أركض دون تام وحيا لب بدن أو سمال لنا كده عشرين بدركتين أو كم تي حالات دي لاس عنا دو وش كليس كروكتي حالات دي لاس عنا دو اللي هون يسوون با تميت بدر كيسا كيلو كوري لها وحن كعسني عبد الرزاق استجا واحد جبل كت لاس عنا دو كعس في مك وش كعس نيكاس رجيس كمريديو هدو رجيس كريديو لاس عنا دو نبضين لاس سلام عليكم isugu urdiyo ka soo baxay isugu urdiyo hargeysa soo galay abd al-rasaq isugu qaranniba ka tashanay sidiisina u bacbac lahayn ayuu qaranka iyo isku wadaya gobolkiisaba u soo celinaya abd al-rasaq waa nin qaranka tacab weyn ku leh waxaan maalmihii ugu dambeeyay maqlaynay rag badan oo u jawaabayo la wala shabaab rag horta abd al-rasaq wuxuu yeelay wax kasto ni siyaasi yeelaha oo deegaankiisa uu ka yeeli laha ayuu yeelay oo uu dee barbar istaagay oo imika ninka aad arkayse taliska haysta waxaan arki doontaan isagoo sidoo u raadinayo inuu dalka si xukumo hadii uu doorasho degdeg ah qaban waayo oo xukuumadda muddo dhaafka ay casili weydo oo doorasho qaban weydo oo ay dalka doorasho gelin weydo oo ku sii haysatay inay sii haysato si jacaylaysato xaaladan la sii horiso mar walba ida xaalad sii horinaysa Cabdi Rasaq waxaan intii gudbisay waxaan hor sheegay in xalka nabadeed kasto uu keeno madaxweynuhu burnayo taasna wuxuu ku raadinayaa inuu maalintii hore idin sheegay inuu jaal siyaasi ka raadinayo chaanisana uga banna Cabdi Rasaqna 52 xil dhiban ayan hankoodu safqaynay Cabdi Rasaq waxa ninka kaliye ee isku duubni lagu soo saaray boo aha oo la teegaray sidoo u noqon lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland dhan teegartay Soomaaliland dhan buu matala ilaa isagu casiri cid casiri kartaana ma jirto Cabdi Rasaq waa gudoomiyaha baarlamaanka waa masuulki saddexaad ee dalka wax kasto nin siyaasi iyo hoggaamiye laha uu yeelay laakiin si nabad iyo xal ku soo dhawaado wax laga rabaa in ninkan dalka haysta uu turaalo sameeyo ninkan waliba muddo dhaafka ah inuu turaalo sameeyo loo baahan yahay waayo dalkiimka wuxuu gali doonaa xaalad hadduusan ku sii socdo doorasho la qaban waayo waxaad arki doontaan waxyaalo badan oo Soomaaliland ka dhici jirin bad aragteen oo ka mid ah xaaladii laas aanadu wajiga kale isku rogtay xaaladii laas aanadu leeyahay isuun ba timid wad arkaysaa ninkiina kore lahaa waxan ka caansanay Cabdi Rasaq isaga waxa gobolka laas aanad kaga caansan fiimo qoja kaga caansan ma garatay ninkaasi rigees kama ridayo haduu rigees ka ridayo laas aanad buu nabad in laas salaam cali kore laas aanad buu nabad ka dhigi lahaa isagoo ordayo ka soo baxay isagoo ordayo hargeysa soo galay wad arkaysaa bariga baarlamaanka joogay isuu bacbac lahaa walaa qaranimadan ka tashanayna Cabdi Rasaq isagoo qaranimada ka tashanay sidiisina u bacbac lahayn ayuu qaranka iyo isku wadaya gobolkiisaba u soo celinaya marka nin kale islaama hargeysa jooga dhanbay garanaya war islaana ku garamaysay deegaankaaga fiimo qooja kaaga caansanay waxaad samaysaa deegaankaaga ku noqo nabadeynta ka qayb qaado واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها